waxaan waatan daawadayaal war wixii naga soo gaaray habeenkan ah waa dalka oo kaliya oo kala qayb qaadan doono xagga faallooyinka wariye maxamuud barre boq بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدب بدأ وقدر كرون ورقا يجا هابين كان عاوة تلفزيون كجيبوتينا وحا كمد مدحوينها جمهورية جيبوتي مدانة إسماعيل عمر قيل له أو ما تشير قدوميي كان فردقي شناد قولها وزيرة أو لغو قبطي قريقة مدحتو يدا جيس كلي مدحوينها جمهورية جيبوتي أيام ما توعه قابلي قريقة مدحتو يدا إرجي كسعودي ودن كسوريا أو سو غارسيي دنبا لوغ سيدي مدحوينها ديغيسا اي دالكا سوريا بشار الأسد حقيها قود اي أوركا كوميسا إرستيس مواشا أيا سو غاري مانتا جيبوتي وحانو كوي مدي بوقا شرسمي أو قادن دون طلبا مع الماض داغدا اي بحسي مرودة كوباد اي دالكا أهنا قدوميها أوركا قران اي هاوينك جيبوتي مرو خضر محمود حيد oo hor seede talaabada ugu horeysay lagu gargaarayo qoysaska reer guuraaga ee qabowgu iyo abaaruhu ay saameeyeen ayaa loo qaybiyay magaalooyinka Xayo iyo Tajoora intaasii daawadayaal waa qodobadii warka haatan u diyaar garoba faahfaahinta warka iyaga ah awa ee TV-ga Djibouti warkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaa dhanbaalo hambalyaha u kala diray boqorka dalka Maroka Maxamed Kalixaad iyo emirka dalka Kuwait Al-Sheikh Sabah Al-Ahmed Al-Sabah oo dalalkooda looga damaashadayo maalinta qaranimada ee labadaasi wadan ee Maroka iyo Kuwait dambaalkiisa madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle waxa uu ku yiri anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda ka shacabka iyo magacyada gaarka waxaad iga gudoonta hambalyada la xiriirta xuska qaranimada ee wadamadaasi Maroka iyo Kuwait مدحوينها جمهورية جيبوتي مدانة إسماعيل عمر قيل لوحا كلاو حسيد سيدو قرر جوي يهي إنو سيحو جيو علاقات كا صاحب تنمو إياكا إسكاشي إيو دحي دلالكا كويت إيا ماروك إيو جيبوتي مدحوينها جمهورية جيبوتي مدانة إسماعيل عمر قيل له أهنا قدوميها قولها حكومة دا أيا ما تشير قدوميي كالفردقي شناد إيه قولها وزيرة دا أو لغو قابتاي قريقة مدحتو يدا hortaba kal fadhiga golaha wasiirada ee maanta wasaaradda qaabilsan gaadiidka iyo qalabaynta ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo lagu ansixinayo miisaaniyadda loo saadaaliyay marsada caalamiga ee Djibouti sanadka 2008 ee aan ku jirno miisaaniyaddani waxay dhantahay ku dhawaad 22 milyar oo faranka Djibouti waxaana ka muuqata macaash ku dhawaad 4 milyar iyo 500 oo milyoon ميزانيه لو سادليه لبدا كون ايه سيديد مرسادا عالميه ايه جيبوتي وحا كامو قطا كورو كع بغول كيبا سدح يطبان مركا لو ايه ميزانيه دي كال هوري ايه لالده ميزانيه لبدا كون ايه سيديد مرسادا عالميه جيبوتي وحا لدريمي كورر حركات كا دكيد جيبوتي كورر كا قاديد كا لسادليه وحا ايه كترجم ايه ساد كورو كعا حالده نقاليه ايه هير كدقمو xaaladda dhaqaale ee heerka qaran iyo taheerka degmo marsada caalamiga Djibouti ayaa si xoojin doonta casriyeynta atayada dhinaca waxqabadkeega 2008 oo lagu maalgelin doono 1 milyar iyo 500 oo milyoon oo faranka Djibouti dhaqangelinta mashruuca miisaaniyadani waxa ay cadeynaysaa istaraatiijiyada marsada caalamiga Djibouti iyo hirgelinta qaybta loo yaqaan terminal container-ka ee Doraale oo noqon doonta xarunta wax isdhaafsi ee qaarada Aasiya, Afrika iyo Bariga Dhexe. Wasaaradda Qodalka iyo Taranka Xoolaha ayaa soo bandhigtay kalfadhiga golaha wasiirada ee maanta mashruuc xeer oo lagu meel marinayo miisaaniyadda loo saadaaliyay sanadkan 2008 inuu ku hawlgalo hay'adda qaran ee biyaha iyo muulasha ee loo yaqaan ONAYAD waxaana ay dhantahay miisaaniyadani in ka badan 3 milyar iyo 500 oo milyoon oo faranka Djibouti miisaaniyadani waxay qayb ka tahay dhaqaajinta hawlo lagu dhisayo guryo cusub iyada oo la meel dhigi doono qiimaha cusub ee hawlaha muulasha miisaaniyadani ugu horeysa ee hay'adda qaran ee biyaha iyo muulasha ee Djibouti waxa ay dhigaysaa in la bilaabi doono barnaamij ballaaran oo ku aadan dib u cusboonaysiinta khadadka biyaha iyo in kor loo qaado tayada soo saarka biyaha ee gobollada iyadoo la hirgelin doono ceelal cusub waxa kale oo la dhaqaajin doonaa mashruuca sifaynta biyaha badda si loo sugo helitaanka biyo nadiif ah
وزارة أريمه مدح تويدا قابل سنة كوبعين تمال قشقة أيا صوبا دكتاي مشروع حير أو كو آدن مال مرين تا ميزان يد اللو سادة اللي يحرون تعلن باريس تجبوتي لابدا كون إيا سيدي دوا سنة كانت وحانا ميزان يدن اللو جوكتي الدخل إيا معاش كو دواد السدح بقول أو مليون أو فرنكا جبوتية ميزانية داني وحا كموغتا كروكا مركا لو ايغو ميزانية دي كالهوري ايضا اي لحل دو برنامج كا اني باريستا حرونتا اني باريستا اي جبوتي ايا كتل جرتا هيرغلينتا برنامج بلاران او كسابسان حولها علمي باريستا او لحل دا عصريينتا غالب كلا سعود كدولغرير كا ايا قيمينتا خيرات كا بيها اي بورلي دا قودة ايا دقمدا حالي waxaa kala oqor shaysan hirgelinta daraasadka geofisiga iyo eelasha si loo horumariyo tamarta uumiga kulul ee dhulka hoostiisa ee loo yaqaan geothermiga dhinaca iskaashiga heerka degmo xarunta serd xarunta cilmi baarista jabuuti waxay sii wadi doontaa mashruuca loo yaqaan mawaari ee cilmiga dhulka iyadoo la xoojin doono shaybaarka cilmiga kiimikada si loo ballaariyo sugida dooniga xarunta cilmi baarista ee Jabuuti waxaa kale oo ay xoojin doontaa tayada wax soo saarka ee geedaha timirta sanadkan waxaa kale oo qorsheysan diyaarinta iyo daabacaadda qaamusyo fara badan oo ku qoran afafka qaranka iyo meeligida istaraatiijiyada waxbarasho ee afafka hooyo wasaaradda faafinta iyo dhaqanka qaabilsana boosaha iyo wariysgaarsiinta ayaa shirka golaha wasiirada ee shirka shanaad ee maanta u daadiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti waxay soo bandhigtay mashruuc dhagalay ah oo dib loogu cusboonaysiinayo xubnaha golaha maamul ee RTD da raadiyaha iyo telefishanka Jabuuti taas oo la waafajinayo dhagalayda xafiisyada dawliga wasaaradda warfafinta iyo dhaqanku waxaa kale oo ay soo bandhigtay mashruuc heer oo ku aadan meelmarinta barnaamijka tababarka iyo shahaadada technician d'expression artistique loo yaqaano ee macadka Jabuuti ee fanka mashruucani heer waxa uu dhigayaa tababar laba sanadood ah oo ay qaadanayaan ardayda macadka fanka ee Jabuuti si loo xoojiyo xirfadaha fanka iyo dhaqanka barnaamijka waxbarashadaahani waxa uu wasmixi doonaa dhalinta ku jirta macadka fanka ee Jabuuti inay qaataan shahaadada loo yaqaan technician d'expression artistique ee xagga muusiga iyo fan masraxeedka dhaqangelinta mashruucani waxa uu yahay mid lagu dhiirigelinayo waxbarashada macadka fanka ee Jabuuti ugu dambeyn isla wasaaradda faafinta iyo dhaqanka qaabilsana boosaha iyo wariysgaarsiinta ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo lagu ansixinayo miisaaniyadda loo saadaaliyay sanadkan 2008 madbacadda qaranka ee Jabuuti waxaana ay dhan tahay dakhli 256 milyan oo faranka Jabuutiya taasi oo ay ka muuqato korukac marka loo eego qiimihii ama miisaaniyaddii sanadkii hore 2007 miisaaniyadda madbacadda qaranka ee Jabuuti waxaa ka mid ah maalgelin iyadu ah 105 milyan oo la xiriirda mashruuca dardargelinta madbacadda qaranka ee Jabuuti iyada oo la meel dhigi doono barnaamijka dhinaca qalabaynta waxaana hirgelinta mashruucani uu wasmixi doonaa madbacadda qaranka ee Jabuuti daabacaadda buugaan badan oo iyagu ah buugaanta waxbarashada madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxaa kale oo qaabilay ergay ka socday xukuumadda waddanka Suuriya Bashar al-Shaab oo ah wasiir dowlad ka tirsan dowladda Suuriya ergigaasi ka socda dalka Suuriya ayaa maanta soo gaarsiiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti hoggaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle dhanbaal uga siday madaxweynaha dhigiisa dalka Suuriya Bashar al-Assad waxaana kulankaas uu ka dhacay golaha xafiiska madaxtooyada ee Jabuuti waxa dhanbaalkaasi uu yahay mid martiqaada oo qayb ka ah shir madaxeed ka dhowaanta ay ku kulmi doonaan madaxweynayaasha iyo hoggaamiyaasha dalalka xubinta ka ah ururka jaamacadda carabta ee lagu qaban doono magaalada caasimadda ee Dimashq ee dalka Suuriya kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb qaatay kulankaasi ka dhacay golaha xafiiska madaxtooyada ee Jabuuti oo ra-iisul wasiiye saxaafadda dalka golaha telefishinka ee Jabuuti waxa uu ku sheegay ergagaasi hortaba waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aan soo gaarsiiyey dhanbaal aan uga siiday hoggaamiyaha dhigiisa sidii uga soo qayb qaadan lahaa howlaha shir madaxeedka wadamada ururka jaamacadda carabtu ay lagu qaban doono dhowaanta caasimadda Dimashq ee dalka Suuriya
سوريا وانا شر مدحات مهمة او دنواه مستقبل كدوني دا عربتا ان شاء الله سيكون حقيها قود اي اوركا سوق مديسان اي باريغا اي كونفورتا افريكا اي كوميسا مستر ارستيس مواشا اهنا قدومي يكوهيجين كميدوغا افريكا ايا ما تسوق علي عاصمة جبوتي او كوي مدي بوقاش رسمية او قادن دونتا لابب مع المض waxaa soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha markii uu ka soo degay wasiirka ganacsiga ee dalka Rifqi Abdul Qadir Bamahrama xogeyaha guud ee ururka Komesa ahna gudoomiye ku xigeenka midowga Afrika waxa uu yimid Djibouti in xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti uga mahadceliyo taageeradii ay ku siisay musharaxnimadiisii jagada gudoomiyannimada midowga Afrika Erastis Mawasha waxa kaloo ka qayb qaadan doona fadhiyada qaran ee ganacsiga ee shalay ka furmay guriga umada ee caasimadda Djibouti waxana ay ku yeesheen kulan gaaban dhinaca airport-ka Djibouti isla wasiirka ganacsiga ee dalka Rifqi Abdul Qadir Bamahrama wareysi uu siiyay kadib saxaafada dalka ayaa Erastis Mawasha waxa uu tilmaamay inuu si aad ugu mahadnaqayo xukuumadda Djibouti oo ku taageertay musharaxnimadiisa jagada gudoomiye ku xigeenimo ee midowga Afrika Erastis Mawasha waxa kale oo yimid Djibouti horowsi uu eego horow socodka isdhexgalka suuqa midaysan ee wadamada Komesa wasiirka garsoorka ee dalka Maxamed Barxad Cabdullaahi ayaa gilkii dambe ee maanta ku qaabilay xafiiskiisa xogeyaha guud ee Komesa Erastis Mawasha waxaana kulankaasi ay iskula soo qaadeen hawlaha shirweynaha golaha garsoorka ee Komesa oo bisha Afriil ka dhici doona Djibouti kulankani waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha guud ee wasaaradda garsoorka Cabdi Xirsi iyo la taliyaha wasiirka ganacsiga ee Djibouti Maxamed Ibrahim hawlaha fadhiyada qaran ee ganacsiga ayaa maanta galay maalintoodii labaad dhinaca guriga umada ee caasimadda Djibouti iyadoo oo shalay uu si rasmi ah u furay fadhiyada qaran ee ganacsiga madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti President Ismaaciil Umar Geele fadhiyada qaran ee ganacsiga waxay socon doonaan ilaa iyo maalinta Khamiista waxaana maanta la qabtay laba aqoon kororsi oo ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa mas'uuliyiinta laamaha qaabilsan ganacsiga iyo waliba arday ka socotay jaamacadda Djibouti haddaba halka ay marayaan hawlaha fadhiyadan qaran waxaan ka wareysanay mid ka mid ah ganacsatada soo dejisa khudradda iyo xawaashka iyo Ruun Cusmaan oo iyadu ah isku duwaha hawlaha fadhiyada qaran iyo Mahdi Cabdi oo ah arday wax ka barta jaamacadda Djibouti dibtan haysata waa xawaashka wax aan amal ka dhigan xawaashka weeye xawaashku dibbu nagu hayaa dibto nagu hayaa Itoobiya nagaga timiday meel kale uu baxna waan garan weynay waxaan wax ku soo rarnaa waa kubaniga kubaniguna uu dhintay saacadii baa ka dhacday Itaal baan la dul dhigay hadaan ka wacno meel kale marro oo sid ku soo qaadano saharada looxaanta Faaruqna noo celiyo kuban wuxuu ilaa sidkii ku qashuu ilaaha taa horeysi waa taa ta kale labaad gaadiid aan meel kale ugu tagno oo wax kaga soo qaadano ma haysano yamanta inta noo jiirta muur wax kaga soo qaadano ma haysano masar way jaban tahay qahira way jaban tahay saaka la iste kiina way jaban tahay gaadiid wax ku soo qaadano ma haysano italkayaguna tan inta leeg oo markab soo buuxiya ama diyaarad soo buuxiya amba saaka la iste soo buuxiya dooni soo buuxiya italkayaguna ma hayo doolarka aan dirana qushaash baan nagu soo siiya qushaashka hadaa doonta qaadan hadaa doonta dhig baan naga yiraa boqol ma boqolka kilo wuxuu lagu joogaa 10,000 oo faran diraba dhexdeeda 15 qashow transport waan ku soo daraa 500 oo cashuur waan ku soo daraa oo halkan cashuurta halkana intii kale saakaalitay saarayd ee dhibahayd ee saakaalitay shaqaalahayd way dul socotaa shicibkayaga halkan joogana uu ka cawdaayo wuxuu yidhaahaa waxaan shir barar baan lagu daruuraa ilaa maanta waxaan furnay shirka maalintii labaad shirkaas oo laba shir oo isbarbar socdaa oo socda mid oo laga hadlaayo ganacsiga wadanka iyo ka kale oo laga hadlaayo shuruucda
oo ganacsigu ku socdo labada shir oo isgarab socdaa saaka aroortii markaan furnay waxa la sameeyay saddex khabir iyo madkiiba hadalka ka daba qaatay su'aalo iyo jawaabo badan bay dadku isweydaarsadeen dadku aad bay fikrado wanaagsan ay u dhiibteen waxay dhibaato sheeganayay dhibaatooyin bay sheegtaan markaas recommendation iyo yaan ka sameeyna hadii Ilaahay yiraahdo aan u tabino golaha sare anagoo isku dayayna inaan ka sameeyno hadii jeer wixii dhibaato ee laga fursan waayo sidii loo sameyn lahaa halkii iyo salkii loo dhigaayay talaabada maanta hadii ay u baahan tahay in talaabo kale looga gudbo oo siyaasadda ganacsiga ee waddanka siyaasad ganacsi oo cusub loo dhigo waay anagu hadaan nahay ardadii qaybta xeerka dhiganeysay waxyaalo badan ayay noo biirneysaa taasina waxay ka qayb galeysaa maadaama aan ka qayb galano shir ku qaybsa dhinaca dhaqaalaha horumarta dirkiina ayay aad u taabanaysaa doonka dhaqaaluhuna waa halbuulaha waddanka siday madaxdii bashal u yidhaaheen madaxweynaha dalkeena Ismaaciil Umar Geelina uu si fiican hadalka ugu dhigay doonka anagu haddaan ardayga weliba jaamacadda aan i badan ku joogno way noo fiican tahay inaan ka qayb galno waayo waxyaalo badan ayaa ka faa'iideysanaynaa waxyaalo badan oo maqan ayaa malqaynaa wallahi aad baa ugu faraxsanahay waa kii taaban badan waxaa inoo soo qaaday waraysiyadaasi Mustafa Ibrahim Sawiic tuulooyin ka tirsan maamulka gobolka Tajoora waxaa si aada u waxyeeleeyay abaaraha ka taagan qaar ka mid ah tuulooyinka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaana abaarahaasi ay yihiin kuwa ay ku madheen xoolaha ay lahaayeen dadka reer guuraaga ee tuulooyinka gobolka Tajoora haddaba koox ka tirsan TV-ga Jabuuti ayaa tagtay dhowaanta gobolka Tajoora si wax uga soo ogaadaan abaaraha ka jira gobolkaasi Tajoora dadyowga xoolo dhaqatada ee ku dhaqan dalka gudihiisa waxaa noloshooda koobaadi ay tahay dunyada ay dhaqdaan waxaana si weyn u saameyn awaaqiba masiibada dabiiciga ee ku haabsatay muddooyin dambe dhibaatadaasi oo waxyeelo aada u geysatay xoolo aada u tiro badnaa oo u dhintay abaarta foosha xun leh iyo qabowaha baan ee ku jiida waqooyiga iyo koonfurta dalka gobolka Tajoora goobaha reer baadiyaha ayaa dhibaatadaasi ay si weyn u taabatay dad iyo dunyaba waxaa meel walba jiifa dadka xoolaha boqolkiiba toddobaatan ayaa xooluhu ay dhinteen sida deegaanka Magiido lagu magacaabo looda ayaa iyaguna ka mid ah xoolaha iyaguna dhibaatadaasi ay saameysay ee qaarkood ay dhinteen ee badankooduna ay tiiftoodu ka muuqato dhibaato aad u ba'an xaaladda abaartani dalka saameysay waa mid uu waxyeelo weyn u keenay qabowaha ba'an oo sabayaxa si ula socdo waxaana la waayay daaqii iyo tigaadii ay cunayeen ama ay quudanayeen xoolo dhaqatada dadyowga iyagoo xoolo dhaqataduna waxaa noqotay oo hoos u dhacday noloshii dadka reer baadiyaha iyagoo hadda ka faa'iideysanaya gurmadka koobaad ay ugu yaboday marmada koobaad ee dalka haddaba sida laga warqabo kadib qabowga iyo abaaraha laga dareemay qaybo ka mid ah dalka jamhuuriyadda Jabuuti marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti marwo khadra maxamuud xayd ayaa ugu horreyntiiba horseeday istaageersi qaran iyada oo bixisay gargaar aada u fara badan oo lagu talagalay qoysaska reer guuraaga ee abaaraha iyo qabowgu ay saameeyeen khadra maxamuud xayd marwada koobaad ee dalka deeqdii ay bixisay waxaa si wanaagsan ay u gaadhay tuulooyin ka mid ah gobolka Tajoora gobolkaasi Tajoora ee ku yaala waqooyiga dalka tan iyo maalintii shalay waxaa ka sii socda howlaha lagu qaybinayo raashinka kala duwan ee marwada koobaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayd ay ugu talagashay dadyoga xoolo dhaqatada ee ku tabaaloobay abaarta xun ee dalka ka taagan ayaa deeqda cunadaasi oo lagu sii qaaday baabuurta ciidamada ilaalada jamhuuriga ay gaadheen dhinaca degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkaasi ee kale ah randa cadaylo casagala iyo tuulada doora baabuurtaasi oo ka gudbaysa dhinaca magaalada Tajoora waxaa hagaya xubnaha ciidamada ilaalada jamhuuriga ee qaabilsan qaybinta raashinkaasi waxaa raankishinkaasi uu ka kooban yahay barihii sonkoro caanaha budada saliidda iyo huga la huwado iyo kala gashado qoysaska deeqdaasi ka faa'iideysanaya waxaa mahadnaq ay u soo jeediyeen marmada koobaad ee dalka marwo khadra maxamuud xayd sida deeqsinimada leh ay ugu yabooday deeqda gurmadka deg dega ay ugu talagashay dadyoga xoolo dhaqatada ee ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa gaar ahaan gobollada dhinaca koonfurta iyo gobollada xagga waqooyiga raashinkaasi oo lagu sii qaaday baabuurta ay leeyihiin ciidamada ilaalada jamhuuriga ayaa lagu geeyey tuulooyinka iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi Tajoora ee ku yaala waqooyiga dalka dadkaasi ayaa si weyn uga faa'iideystay deeqda la garsiiyey ay ugu soo yaboohday marmada koobaad ee dalka waxaana deeqdaasi ay iskugu jirtaa
راشين كلا دوان او اي كمي دهين بريس سنكر سليد يعانها بوددا يهوغا لوغو تلقالي انداد كاسي اي كغشدان غبوبها سامين تاكو يشي غبولادا كلا دوان اي دالكا قديهيسا اما شانتا غبول اي دالكا وحانا حاوشا سي اي غيبينتا اي لوغو تلقالي دادكا حول رغتاد ايهو غرسين ايا عيدا مدى الالاد جموريغا اي جموريغا دا جبوتي isla wqooyiga dalka tuulooyin ka tirsan maamulka magaalada Xayo ee gobolka Ubax ayaa lagu deeqay oo ka faa'iideystay deeqda marwada koobaad ay bixisay Marwo Khadra Maxamuud Hayd oo ah isla markaasii gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti hadaba koox ka tirsan telefishanka Djibouti ayaa la socotay qaybitaanka raashinkaasi baabuurtaasi dadeeqda raashinkaasi ayaa kolkii ay ka baxayeen dhinaca caasimadda Djibouti waxaa lagu sii qaaday markab iyagoo lagaga dajiyay kolkii ay tageen magaalada Ubax ee ku taal qoyiga dalka kadibna waxaa loo gudagalay qaybinta raashinka loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan gobolka Ubax ee ku yaal qoyiga dalka waxana deeqdaasi lagu siday baabuurta ilaalada jamhuuriga iyagoo loo gudbiyay degmooyinka iyo tuulooyinka kale ah sida xasasan Obor iyo Wadi waxaana deeq raashinkaasi oo ka koobnayd bari sonkor saliid caanaha budada iyo huga lagu labisto iyo huga la gashado oo loogu talagalay in dadka reer baadiyuhu ay ka gashadaan qabowaha saameynta ba'an iyaga ku yeeshay tallaabadani deeqsinimada la'ah waxaa ka faa'iideysanaysa qoysas iyagu ku waxyeeloobay abaaraha ba'an ee saameynta ku yeeshay gobollada dalka gudihiisa baabuurta gaadiidka ee ciidamada ilaalada jamhuuriga ay leeyihiin ayaa tuulakaasi tagaya gobollada dalka gudihiisa iyagoo u geeyay qoysaska ku dhibaataysan abaarta foosha xun leh ee saameysay xoolihii ay lahaayeen waxaana ay u soo jeediyeen marmada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Hayd mahadnaq iyagoo u bogay tallaabada geesinimada leh ee ay ku dhaqaaqday biyaha ee dadjoogu xoolo dhaqatada ee Rabaadiyuhu ay ku dhaqan yihiin waxana dadkaasi ayagu noo tilmaameen oo ay sheegeen in ay u bogeen talaabadani ay ku dhaqaaqday marmada koobaad ee dalka talaabadani oo ah mid deeqsinimada leh oo ay ugu mahadnaqna ay u soo jeediyeen sidii markaasi gurmadka degdega ay ugu keentay dadka walaalaheeda ee ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa ee iyagu ku dhibaatoobay waxyeelaynta xagga abaaraha foosha xule iyo qabowga sida ba'an uga saameeya dunyada ay ku noolayeen ee mustaqbalka ay faa'iido ay u ahayd iyaga tuhum may macihin bay tahay tikibleyta labha kiran mali gaalak maa cumali yaanan may akel dabaana kuwaysaarkood yidhi sanad tablewey marak maacu aftolim hinnan may wahum may usoon fadheemih nehruubaanan may nehruubeemid yal nehruubeemid yalna naskuree neh baahira belle naskuree keenih gaddagacisnaa mahad ilaahay waxaanu mahad ilaahay baaleh sharaftana Khadra baaleh ilaahayna haddaayo ha noolaato Khadra ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashfash ilaahay ha ka dhigo dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga wasaaradda caafimaadka ayaa soo qaban qaabisay aqoonkororsi wacyigelin ah oo maanta ka furmay macadka sayniska ee caafimaadka aqoonkororsigan waxa uu socon doonaa 3 maalmood waxaana ka qayb qaadanaya dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha caafimaadka ee Djibouti iyo Soomaaliya iyo wakiilo ka socda OMS, UNICEF iyo wakaaladda horumarka ee Faransiiska furitaanka aqoonkororsigani waxaa daadiyay xogayaha hawlfulinta ee la dagaalanka sidaaga qaaxada iyo kanicada Cumar Cali Ismaaciil aqoonkororsigani waxaa looga dalleeyahay dhinaca iskaashiga koortaga cudurka sidaaga waxaana aanu wareysanay Ibraahim Maxamed oo ka yimiday Muqdisho Maxamed Xuseen oo ka yimiday Somaliland iyo Mustafa Xasan oo ka yimiday dhinaca Puntland aragnaa shirkan waa soo jeedin walaalaheena Yemen baa markii hore yimid Djibouti baana walaalaha Djibouti ayaa initiative kale fikradan leh waan soo dhaweynay waan eegayna waxaanu jecel lahayn in wax faa'iido badan ka soo baxdo way yahay bal ka waran Iriska Soomaaliya waa tan oo dagaal baa ka socda bal halkay gaarsiin heerka la dagaalankiina Iriska waxaa ka lagala dagaalamaya mashaariic badan baa ka socda dhibta taale waxa weeyaan dadku dawadii baanay helin si toosaan u helayn dagaalo iyo dhibaatooyin fara badan dalka waa ka socdaan
qaxootiyana way ka socdaan inta dadku waa soconaya marka way adkaanaysaa in wixii kahortagii uu adkaanaya waayo dadkiibaa soconaya oo aan meel degereyn oo aan dawadii qaadanayno marka waxaan ku rajo weynahay in wax badan isbedelayaan haddii la helo daawooyinkii iyo barnaamijkan aan jecelahay in wax badan ka soo baxaan waxaa ka soo qayb galay shirkan ay isugu yimaadeen wadamada jaarka ay jabuuti jaarka yihiin waxaa lagaga wada hadlayaa sidii wax looga qaban lahaa cudurrada faafa ay ka mid yihiin TB-da malaariyada iyo HIV AIDS-ka haddii la yiraahdo waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu dowladda jabuuti iskaashi ka sameyno sidii loo xakameyn lahaa ama wax looga qaban lahaa cudurka HIV AIDS-ka iyo malaariyada ama duumada sida dadka qaarka u yaqaanaan iyo TB-da oo runtii dhibaato badan ku haya saddexda cudur xuduud ma laha wadamada waa u kala gudbaan waayo dadka somaliland jooga maanta berita waxay joogaan jabuuti ama waxay joogaan etoobiya maadaama dadku saa isu dhexgalo aada isugudubka xuduuduhu ugu fara badan yahay waxaa waajiba in layska kaashado sidii wax looga qaban lahaa shirkan aanu u nimi waxaa la yihaahdaa Horn of Africa Partnership on HIV and AIDS on the control of HIV AIDS TB and malaria insha allah waxaan rajeynaynaa shirkan hadduu najaxo in wax badan ay iska bedelaan dhibaatadii cudurka HIV AIDS-ka iyo cudurada la xiriira sababtoo ah dadka HIV AIDS-ka qaba ku nool wadamada geeska Afrika way isku gudbaan marka si loo kontrolo ama loo xadeeyo waxay muhiim ka noqon doontaa barnaamijkan haddii uu naajaxo insha allah haddii la idin ka dhigo ibraahim maxamed oo ka socda dhinaca ah magaalada muqdisho maxamed xuseen oo ka yimiday somaliland iyo ugu dambeyn mustafa xasan oo ka yimiday puntland ugu dambeyn iyadoo hormood ay ka yihiin wasaaradda dhallinta iyo isboortiga iyo guddiga qaran ee olombikada guddiga ciyaaraha orodka ee jabuuti ayaa soo qabanqaabiyey tababar dhinaca tababarnimada heerka koowaad oo maanta ka furmay garoonka guuleed ee ku yaalla caasimadda jabuuti tababarkani oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarta loo fidinayo aqoonta dhinaca tababarnimada kaalinta koowaad ee ciyaaraha fudfudud ee oradadu ay ka midka yihiin waxaa aqoontooda ka bixinaya laba aqoonyahan oo kale ah sida musee shaakhla gazoli oo u dhashay dalka faransiiska iyo shabcaan daher muuse oo reer jabuutiya munaasabadii lagu dhaqaajinayay tababarkaasi waxaa u joogay sida xogayaha guud ee wasaaradda dhallinta ciyaaraha sportiga mudane maxamed kaamil guddoomiyaha guddiga qaran ee olombikada jabuuti marwa caishe cali garaad agaasimaha ciyaaraha sportiga mudarablo jirir iyo guddoomiyaha guddiga dalka u qaabilsan ciyaaraha fudfudud ee oradada mudane tabaarak maxamed marwa caishe cali garaad oo ah guddoomiyaha guddiga qaran ee olombikada jabuuti waxay tilmaamtay qiimaha aadka ee u leeyahay tababarkani taasu habboon in dhallinyartani ay ka faa'iidaystaan aqoontaasi iyagoo noqon doona tababarayaasha mustaqbalka ee dhinac ciyaaraha fudfudud maanta waxaa muuqata in lagu tallaabsaday howlaha xagga waxbarasho iyo xarumaha horumarka bulsho ee sideeseeda in loo qabto tababarayaasha ku aadan xagga oradada ee dhinac ciyaaraha fudfudud qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya waxaana igala qayb qaatay maxamuud barre boh waxaad nagala socoteen telefishinka jabuuti satelitka iyo dabcan intiina naga daalacata ama nagala socotaba internetka ee wadamada caalamka intaan dib u kulmi doono warka lamida habeen dambe hadduu rabi noo aqbalo inta ka horeysa dhammaanteedaba waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano allah.